xalay waxaan weerar ku qaadnay cadawga argagixisada ahaa ee Al-Shabaab oo deganaa tuulada Goofgaduud Shabeelow mise Goofgaduud Manaas cidba say u taqaano, waxayna dhacdaa degmada Baydhabo 30 kilometer dhanka koonfureed bay kaga beegan tahay. Waa meesha hoodka oo ugu badan ee argagixisadu inay ku dhuumaleystaan dadkuna ku baadaan. Xalay 7 saac ayaan weerarnay, Ilaahay waa nooga guuleeyay, waana kula dagaalannay, waana ka saarnay. Markaan ka saarnayna waxaan ka soo qaadnay calankii tawxiidku ku qornaa oo ayagu ummadu ku baadi jireen oo ay ku dhici jireen, waana kana waana uga soo qaadnay. Alxamdulillah, Ilaahay mahadiis. Tuulooyin badan oo adiga hoos timaada Goofgaduud Shabeelow, sida Cadaada, meesha la yiraahdo Bahool Raar, kadibna way naga carareen. Ilaahay mahadiis, howlgalkii nooga dambeeyay waa sidaa wariye. Waddanka cadowga haysta markaan ogaanay in bulshada oo isku timaaday oo lasoo dhibaateeyey iska kicin karaan cadowgan, yaan is-abaabulnay, magac samaysanay. Magacna waxaan ku salaynay waxyaalaha aan ku kacnay oo aan u istaagnay iyo waxyaalahana lagu sameynayay oo argagixisadu nagu sameynaysay. Waxayna ahayd argagixisadu waana dulminaysay, shacabka dulminaysay, dowladnimada diidaysay, diinta diidaysay, dalka dhibaateynaysay. Markaasa waxaan ogaanay inaan dulmiga ka diidi karno. Markaasaan is aruursanay, dulmi diid baan la baxnay. Sidaasaan horta markii hore isku abaabulnay oo isku nimaadnay. Guud ahaan gobolkan baayna dhulal badan baan ugu howlgalnay, sida degmada Bardaale, Qasax Dheere dhul dhaca, Jiinsoor meel u dhow, oo ugu dambeeyay howlgalkii Safar Noole oo Jiinsoor dhowr kilomitir u jirto, oo aan ugu soo dilnay argagixisada horjooga weyn oo dhaqaalaha u qaabilsanaa bishii 6-7-deed. Sidaasoo kaleeto degmada Qasax Dheere iyo Baydhabanta u dhaxayso waxaa ugu dambeeyay howlgalladii fadhiisimadooda ceel guduud aan ugula dagaalanay. Sidaasoo kaleeto deegaamo fara badan oo gobolkan Bay ah ayaan ugu howlgalnay meelihii ay ku dhuumaleysanayeen, sida Doynuunay oo wixii Doynuunay saas loo dhaafaba degmada Buurxa kaba dhaca, iyo Doynuunay iyo Baydhabanta u dhaxaysa, Haabare iyo Baydhabanta u dhaxaysa 20 jir oo Baydhabanta u dhaxayso meesha la yiraahdo Waajid, degmada Waajid oo Bokool ka tirsan, meelo saameeya sida Walaq oo kaleeto aan ugala dagaalanay argagixisada dhibaatadeedii oo ummadu ku haysay oo aan ka dulqaadnay. Degmada Bardaale iyo Baydhabanta u dhaxayso jidgooyooyin fara badan baa u yaalay, waan ka baabinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Sidaasoo kaleeto deegaamo fara badan oo reer baadiya ku nool oo ayagu dadku ku baadi jiray oo ku dhici jiray oo bacmadowda halkii xaboo bacmadow ay arkaanba $20 uga qaadan jireen oo baad ay ganax ku sheegaan, kadibna shicibka socda baabuurta saaran ama socda intay istaajiyaan jeebabkooda tubaakada intay geliyaan dhihi jiray waxay dhahayeen annagaa diidnay waa mamnuuc, qori keen, qori bay uga gadaayeen. Markay intaas baad ay sameynayaan yaan dhulalkaas ka howlgalnay, waana ka wada baxeen. Ilaahay mahadiis. Qorshahaynii guud ahaanba argagixisada intay Soomaaliya joogta, gaar ahaan Koonfur Galbeed joogto, ay gumaysanayso gumaysiga la rabto inaan la dagaalanno oo aan ka saarno waddanka, laga helo dowlad kala dambeyn leh oo nidaam leh oo deegaamadeedii xukumanayso, ummadan oo dhiiggeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii badbaadaya ayaa danteeni ah. Annaga qoryaheennii la soo baxnay, cadowba waana dili lahaa inaan iska dilno, iska dhicinna aan maaqnay. Beeraheennii baan falanaynaa, rasaasteennii annagaa raadsanayna, hubkeennii annagaa guryaha kala soo baxnay, qeybo ka mid ahna ayagaan ka soo furanay caawin. Hadda kadibaan sugaynaa haddii ilaahaydmo. Aad baa loogu diyaar garoobay xaggaas gobollada hadda la sheegay, shicibkoodii ayaa istaagay. Halka kanna shicibkii mar hore ayuu istaagay, ilaa 4 sano ayaan shaqaynaynay, ku dhowaad 4 sano.
هادنا شعبكي وبرارجيننا وحبضان با ايقون اوغادين وين الديارسيهين مدوين كوود الدنبيبا شعبكا إساقا نويرتا إساقا نلاشقيا إساقا ربائن لغا دلقادو عدوغان ميلب بادن وكاد دلقادني آدين أمان كود أوفي عاني هاي هاد كدب نواسي ودين هدي لهيدمو بعضو انتوكو شاقا فداء او بلشيد رير كونفر قلبيد انا كبورا رجيو بعد سوء ان بلشيد رير كونفر قلبيد كبورا رجيو هام بلايات او غنو بانبيال شو قلنتك ودد باس كلاي داد كلا ديايانو بلشيد انين شال هاين باب قرانا شاقا دايانا بانتيو بلشيد كونفر قلبيد بعضو ان سين شاقا ويد ان كبورا رجدان الله فداء bamboyin la ilismoodiyo bulshidin la kaleeto beeroyin la abuur la siin diido barka la ilisiin kasuubiyo haani badarka san siyaayay heedo haayeen beentin uu la ilaar bulshuwiin oo degaysa beeroleyle ee bahwel ba kasaabsan ahaayteena baladeedina dudumeena beeroyin wal siin diiday ee bilaayada la siin wada sida baladweyn oo kala ba isiin bilaayada la siin wada buraragaasan laa baawrana tara ee bambooyinka buuhan sida banaadir oo kale boqolaalka boojiyana baytulaahi la iseedana una bishaaroysan ila aran baab quraanka sheegadaa ana beentiyo wasan laha sida bambanse iyo baladeedi oo baayi boqol haayeen oo labah gooy beerowin ibadteedin isin haayana baysan laha bilaay la ibo la kreebo koro drawing qaalaasan laha baad bulshada koonfur galbeed degan baad dulmadiida baadun gobayga intan ku dirtay.